kulan wacan oo wanaagsan daa wadayaal ku soo dhawaada qodobada wararka Soomaalida kooda ugu waaweyn waxaa kamid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weerar culus ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab qasaare kuwii ugu xoogan ayaa la soo wariyay in dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu gaarsiiyay goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudugga faafaynada ugu dambeeyay aan idin la wadaagi doonaa sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gurweed shaaca ka qaaday dilka 130 xubin oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab haddaba goobaha lagu dilay dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo wasaaradda gaashaandhigga ay shaaca ka qaaday aan idin la wadaagaya sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gacanta ku soo dhigay nin si weyn looga yaqaanay barta TikTok kaas oo lagu eedeeyay in dil u ka geystay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya boolisku waxay sheegeen in ninkan oo Juma lagu naaneyso ka oo baxsad ka ahaa gacmaha cadaaladda la soo qabtay qodobadaas ayaan ku soo gudbin doonaa warkayaga ugu horreyn waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ino dhahdo YouTube-kan sidoo kalena aad like saarto muuqaalkan siina share garay si asxaab badan uu u gaaro haddii aan ku horeyno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab dagaal culus ayaa la soo wariyay inuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Jeexjeex ee hoostaga magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug ee maamulkaasi Galmudug halkaas oo ciidamada qaranka iyo waliba xoogga deegaanku ay dagaalamayaasha Al-Shabaab la tilmaamay in cashare kala duwan ay ugu dhigeen kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gurgur ayaa weerar culus waxaa la tilmaamayaa inay ku qaadeen goobo ay isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxaana lagu jabiyey sida la tilmaamay difaacyadii ay gabaadka ay ka dhiganayeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ciidanka qaranka ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka maanta isla markaana dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab laga saaray goobtii dagaalku ka dhacay oo ah goob si weyn istaraatiiji u ah waxaana saraakiishu sidoo kale ay tilmaameen in haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay baacsanayaan dagaalamayaashii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee laga qabsaday goobaha la weeraray maalmihii ugu dambeeyay dagaal culus ayaa waxa ay ka dhacayeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyadoona deegaano dhowr ahi oo isnada fara badan ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab lagala warigay waxaana saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan ay tilmaameen in ay sii labalaabayaan howlgallada maalin weliba ay ka geysanayaan goobaha fariisima u ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gurgur ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay laba jibaareen weerarada culus oo ay ku qaadayaan goobaha ay isku urursanayaan dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxaana saraakiishan ay tilmaameen in la jibiyey difaacyadii ay gabaadka ay ka dhiganayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo sanado badan fariisin halkaasi ay u aheed madaxweynaha dalka Xasan Sheikh Maxamuud waxa uu dhowr jeer hore ku celceliyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay markaasi sii wadayaan howlgallada lagu baacsanayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab isagoo tilmaamay in dowladdiisu ay xoogga saarayso sidii deegaanada dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gacantooda ay ugu soo celin lahaayeen waxaana haatan muuqanaysa in maalinba maalinta ka dambeysa howlgallada dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab lagu baacsanayo laga fulinayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug xilligan ay sii soconayaan khasaare lixaad leh ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu gaaray dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyadoona goobo waaweyn oo ay sanado fara badan gacanta ay ku hayeen oo ay ku sugnaayeen ciidamadooda lagala wareegay xilligan waxaana muuqanaya jabka xooggan ee xilligan gaaray dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuwaasi oo fariisimo waaweyn xilligan lagala wareegayo dhanka kalena wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday dilka 130 xubin oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab war saxaafadeed gurnow ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab lagaga soo horjeeday looga dilay 130 dagaalamay oo ka tirsan dagaalamayaashaasi sidoo kalena waxa ay tilmaameen in laga furtay hub iyadoo markaasi laga burburiyey qalab iyo weliba goobo gabaad u ahaa dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab war saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalladan oo ay ka dhaceen deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug Hirshabeelle iyo Jubbaland khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab sidoo kale wasaaraddu waxay hambalyo u dirtay geesiyaasha qaranka iyagoona kaga mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed ee xilligan la garab taagan taageerada ballaaran
وعنا وزارة دا قاشنك حكومة دفرر كصوماليا يتلمامتي إن يسي الله باللابيان دقال لذا أي ولي بوير رضا علوس أي كيكي سنيان قوبا أي كسوكين دقال لماش قوع دال شباب ورصافة دادك كصوبحي وزارة دا قاشنك عيا وحالقو يري عيدن كحوق دل كصوماليا دو كاشن أي عيدا مدى الدفاع شعبك أي مالمي لصورة في وعاقول بلارن أي كسوهيين دقال كاي كل جيران دقال لماش قوع دال شباب كاس oo ka soconaya qaybo badan oo kamid ah dalka howlgaladii ugu dambeeyay Al-Shabaab looga saaray dhul ballaaran oo markaas ka kala tirsan galmudugyeer Shabeelle sidoo kalena waxa howlgallo lagu naafiyay dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ka dhaceen deegaanka Jubaland waxaana sidoo kale inta ay socdeen howlgaladaasi la dilay sida ay tilmaamtay wasaaradda gaashaandhiga in ka badan 150 dagaalmay uga tirsan Al-Shabaab sidoo kalena waxa laga furtay hub iyadoona la burburiyay qalab kala duwan iyo goobo gabad u ahaa kooxda Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ciidamada difaaca shacabka waxa ay tilmaameen inay ka go'an tahay in ay si laba jibaaraan dagaalka ka dhankaa dagaalmayaasha kooxda Al-Shabaab ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta ay ku soo dhigeen nin lagu eedeeyay dil ka dhacay magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya ninkan ayaa si weyn waxa uu caan kaga ah barta TikTok isagoo lagu magacaabay Juma ana uu ku soo bandhigay habka jirdhiska iyo sidoo kale in uu halkaasi ka taageerayay fanaanka Ilka Casaqayso taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta shuruucda dalka ayaa waxa ay soo xireen eedeysan lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Cabdullaahi ka oo ku magac dheer Juma kuna eedeysan inuu dilay marxuun lagu magacaabayay Maxamed Xasan ka oo ku dilay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya taliska booliska Soomaaliyeed ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Axmed Juma oo baxsad ka ahaa gacmaha cadaaladda uu marxuumka ku dilay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya isla markaana la horgeyn doona cadaaladda Juma ayaa si weyn waxa uu caan kaga yahay barta aaladda TikTok isagoona dhowr jeer oo horeeto shakhsiyaad caan ka ah baraha bulshada ayaa halkaas isku qabsadeen ninkan ayaa si weyn waxaa loogu xantaa in khadiyada beesha ogaadeen ee daarood uu si weyn ugu ololeynayay isagoona markaasi aaladda baraha bulshada gaar ahaana TikTok ka taageerayay fanaanka Ilka Casaqayso oo uu tilmaamay in tiimkaasi isaga uu markaasi mas-uuliyiinta ugu waaweyn uu ka mid yahay balse ninkan ayaa ficilada baraha bulshada uu la joogay ee aadka loo dhaliilayay waxa ay sababeen in markaasi uu dilka marxuum Maxamed Xasan uu sabab u noqdo waxaana haatan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay tilmaameen in Axmed Cabdiraxmaan Cabdullaahi la waafajin doona gacmaha cadaaladda oo maxkamadda la wargeynayo gudaan daawadayaal waxa intaasi ku soo gabagabeynaya warkii aad kala socoteen Horaan TV tan iyo kulanta dambana waxa idinkaga tagaya sidaas iyo amaana Allah.